what the reg butchei so kuso duu and pranamska kabaha are at the loya kano chakafka oh totobachiva kurso bada totobachiva ayam soba wahasal gorista nimetu a wein e umedishi butasta wahamata warasana na nikoloya kano and Hassan Madobi, waa ninka ciidamada sirdoonka haysta. Dabeed ku kii la dilay ninkii loo oran jiray qabad oo ilmo adeer ahaayee isaguna Ethiopian ahaa. Isaguna waa Ethiopian, presidentuna waa Ethiopian, dad kaleena waa Ethiopianin. Assalaamu calaykum. Waa dadku waxay is weydiineen dumarkii reer Jabuuti miyaynan Jabuuti dadka ku dhashay? Waa furan la'e. Waa baaska dadkii reer Jabuuti ee wadanka waa laga saaray. Kuwa liisee Jabuuti ku dhashay. maxaa ku dhacay mid dumarka imeen inima badheen waa su'aasha la isweydiinayay weeyaan assalaamu calaykum xasan madobe wuxuu ka soo jeedaa hoos madobe ninka la oran jiray oo awowgii ahaa oo la yidhi nayaahe adaw madoba dhintaye miyaad hoos madoobe ooyi adaw madoba dhintaye miyaad hoos madoobe ooyi hoos madoobe ka soo jeedaa walaalkiisa kale wuxuu haystaa ciidamada sirdoonka ee armeega ama ninka militariga loo yaqaano waa ninka sirdoonka isaguna wuxuu haystaa waxa la wixii sarku neeflaha ee soconaya inuu soo basaaso ilaa hargeysa ilaa afrikada oo dhan ba ayuu ku baahadsan yahay ciidamadiisa lama garan karo waa ciidamada hataa haddaan macnee mooga sekreega loo yaqaano hegelbeediga waa scientific weeyaan waa nimanka sirdoonka doona ee cilmiga horumarka ummadda soo xada for example technologiga iyo cilmiga waaweyn ee wadanka horo loogu marnay ayaabay soo xadaan laakiinse neegarka midoobi waxa wuxuu sirdoon ku sameeyaa heblaya maxay kaaditay hebel muxuu ma imisa goor buu dhuusay taas mahadin waxaabay ka shaqeeyaan isismaali qoysa mida kalena wax kastay sameeyaan baarlamaanka ayay hoos yimaadiin komiteega baarlamaanka ka mid a ayaabaa eega waxay khalad ay sameeyeen iyo baisi baaqlaysa xagga waxaan ka hadlaynaa the mafia society mafia baan ka hadlaynaa qaar bay dileen qaarna way noloshin saasa la society rebabiligu maasan kolkay dhalatay 77-kii iyo mamaasankii keligii umayne iyo qolada loo yaqaano ciisa mafia oo neg extrema mafiaya oo dadka dhameeyay waa ciisaha weeyaan mamaasan ma afa ku taaganahay dadka xun baa jira saddex qabiilo ayaa wadanka ayaa baabiyey qabiilada muusaha ilaada qabiilada furlabaaga iyo horoonaha waa saddexda lacagta qaata ee dhiiga bini-aadamka caga oo wadankana dadka degan mamaasanku wadanka ma degano 100 kilometer Ethiopia ma Jabuuti ma degan waa dad shaqaala sida hindiga ama dadka shaqaala oo kala waxaa reer isweydiinaya ummadda reer Jabuuti maxaa ku dhacay ma aqilay aqilay cabad baa ma ka aqiladii cabtaa guuleed wuxuu ka yimiday hooyadii ayaabaha qof qoorta islaantiga ka maraysay kolka aqilo ayaabu isagoo naanaaba yimiday kani hoos madooba ayaabu ka yimiday faraacun ismaaciil argeele awowgii ayaygii wax u guursaday kolku waay addoon xamashada ayuu guursaday ma arkaysi qof reer Jabuutiya oo taariikh leh aadan baa ugu roona aadan oo wax waxba sameyn oo xamar dumarka la tuman jiray oo iska raaxaysan jiray kolkii dambana xaggan wax sameeyey hididi nothing yacani waan bahay uun buuga dagaal ma gelin xadan ma gelin ilbaaqdee labaala bas faraasi u qori laba faraas buu qori jiray kolkii dambana xabad isa ugu dhacday ma u macnayn yaa ka dambeeyey ma u macnayn komisyon ma u raadin justice ma raadin waxba ma raadin santa criminel ne parle pas brother runta waa criminalin iskuula tag weeyaan kolkuu aadan wax sheegayo kama hadla justice kama hadlo wuxuu ka hadlaa qof dafur buu ka hadlay qof buu ka hadlaa laakiin justice lama taabto ha korjiina lama yidhaahdo qof baa dila handootoona laba sine mafia faraconka meesha haysto waa ragga haysto oo abood ku was olaa way taxwiin adiga assalaamu calaykum waxaan kusoo noqorayaa saciid madoobe maxaad shaqadiinu ay tahay horta adiyo waniga soo macnay xagga hore ku soo macnayay ciidamada sultanka ay waxay ka shaqeeyaan de wadanka sida uu leeyahay waan shaqaynaa saciid madoobe dadku adiga magacaada dhulka lagama maqlo
dad kuna kamaba awdaan ee waxa sidaas u shaqaysta ee adeelba ku shaqeeyo adeelba ku shaqeeyo sayd madow hadii ee shaqada ay nagu sameysiin ayaa refusiyo dib u eega waxa sidee ma jirto ee wadankee waxa sovereignty wadan baan lahay nana ma eegayna nana nana ma eego farax isma waxaan ku leeyahay wadanka waad kala qaybsateen qayb afar ina mamasanka ayaa kala qaybsaday oo nimba meel ayaabo haystaa inuu ma dhacay inay nigu isbastaasteen dhexdiina no ma dhacay soo system ka default maanaya ermeega nimba haysta ermeega kale laba ninka haysta ss nimba haysta yaa dara miriga nin xafayar xafra miskiin ayaa haysta laakiin ku xigaaye iyo xakumaba waa ininka maxaa saxa u dhacday look it warniya wahade war waxaan anaku ma qabsan ciisaa ayaa noo dhintay waxay yidhaahdeen ciisuu kolkay yidhaahdeen waqaaya maxaan samayno ummaddii kalaan iska kaxayno afaran iska kaxayno soomaalida kalaan iska kaxayno maxaan samayno dee waxaa la yidhi dee ayaa noogu adag hey mamasan iyo ninna xeel u dhiib mamasan ma fariido weer mamasan u dhiib kolka ciisuu mamasan dhiib warrabu way fishireen waxay yidhaahdeen warniya waqaaday muuse haddaan u dhiibno ma ka baxayna may nimankii soomaaliya etoobiya jabuuti hilg meel kistaba degan kama baxayna no ka dheere ayuu warlaba yidhi horrone isna sidaa oo kale buu yidhi waxaa maxaa soo baxay waxaa soo baxay muuse muuse wuxuu yidhi hey wada aniga baa dee hollands ku nahay oo kolkaa mamaasaku kacsado dee wuxuu maraa qoladan maxaa kale muusaha waa mar baa laga yidhi waryaa kaale waa hede waa hed waryaa waa qola maa taa waa de reebel baan mana no maasan baa taa may ma maasan mee dhikiliisaan hay dhikiliisa yaq brother eeg wax kastoo way dhacan ta ninkay kastaa waa waxaan aaminsanahay xeer kan aaminsanahay waxaan aaminsanahay faracun iswaciya geele iyo wixii la joogo oo dhanba waxaan leedahay war wadanka iska dhiiba ummadda leh u dhiiba iminkana ummadda bini aadankii ha tidhaahdo maanta wixii ka dambeeya wixii hore waxba kama soo qaadayno laakiinse ummaddii masaakiintii waan haqaynaa dhiigoodi waan bixinaynaa laakiinse iminka la inima daba joogsanayo iminka xeer han samaysana yidhaahda detama sabedinkiliisiino shaytaan baa ina qabsaday oo masiibaa tihiin xeerka waxaa lela xeer de nelson mandela xeerkiis weeyaan anan fajans inaa la joojo iminka xeerka la qoro kow ninkastoo jabuuti waa jabuutiyaan la qoro ninkastoo jabuutiyaani waa jabuutiyaan ninkastoo jabuutiyaan waa jabuuta la qoro oo ilaahay sidaa oo loola hadla ilahay baa la hadlay kulkaas bini aadamka kole ilahay baa la hadlaysna ilaahay baan la hadlaynaa inaba inaga ma hadlays wayna cadaalad meeshaan lahayn cudur baa ku dhaca markaabaa laga cadaabaayo assalaamu calaykum halka ha inoogu joogto marka dambean eegi doonaa assalaamu calaykum waxa weeyaan rebabulug mamaasan way fiican tahay waxaa ka sii xun dadka kale ee u s n ka la yidhaahdo kolka u s n ka aan weydiiyey war ayaa inigu badiyo ayaa badiyo kolka aan idhi waxay ma garanayno war sad kala bixidee hadduu faraacoonku yini waa laga hesha hadduu sad kala bixidee no sida faraacoonkun bay noqon lahayn assalaamu calaykum waad fiican tihiin